wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Soomaaliland Cabdullaahi Bokor Cismaan oo kormeer howleed ku tagay dhismaha wadda ganacsiyeedka isku xidhaysa magaalooyinka Berbera iyo Wajale ee Berbera Corridor ayaa halkaasi wasiirku intii ku guda jiray kormeerkiisaasi uu kala kulmay, iyadoo Berbera ay noqotay 10 kilomitir ugu horreeyay waddadaasi casriga isku xidhaysa magaalooyinka Wajale iyo sidoo kale Berbera. Waxaana halkaasi wasiirka intii ku guda jiray kormeerkiisaasi faahfaahin ka siiyey halka ay waddadani marayso iyo sidoo kale qorshaha geeddi-socodka wadadani casriga injineerada iyagu gacanta ku haya dhismaha wadadani Berbera Corridor. mashruucan ay horaantii sanadkan ay dhagax dhigeen madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda DP World ayaa loo dhisay hab casriya oo ka duwan wadooyinkii hore. waxaana gacanta ku haya laba shirkadood oo caalami ah kuwaas oo ku guuleystay fulinta mashruuca wadadani Berbera Corridor. bisha dambe insha allah bisha dambe bisha dambe ilaa bartamaheedana idaa la dhameeyo ilaa 20 kilomitir ayaanu rajeynaa insha allah. waxaa kala socda birashada iyaga makanada mashruuca iyo muxuu ah dhismaha birashada cusub iyo makanaha waxaa si xawli ah u socda birishkii muxuu ah dhismaha birishkii ku yaalay dahar buru 2021 في ايار ينتهي هذا المشروع. السلام عليكم ورحمة الله. I am engineer Taysir from Nile bin Harmal, is the managing construction company. We came here already from by the instruction from Abu Dhabi Fund, and we are cooperating here with the Somaliland government and with the Ministry of Development and Roadworks here. We have started this project now from last 3 months, okay? And we are planning now to make 10 kilometer from here, as you can see from my behind, and then to go 10 kilometer. We want to, inshallah, we are doing our best to open this road by the end of January. We'll asphalt and road marking and inshallah signs, and then we continue. Each 10 kilometer will have to complete them and open them. wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Soomaaliland Cabdullaahi Bokor Cismaan oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabka iyo qorshaha dhismaha wadadani. waxaana uu sheegay inuu dhammaanayo sanadka 2022. runtii waa mashruuc ballaaran. waxaan jeclaa halkan inaan ummadda Soomaaliland aan u bayaamino mashruucaasi sidii qorshuhu ahaa. waxaan rajaynaynaa bisha shanaad ee 2022 inuu dhammaado. shaqadu way socotay imika muddo 6 bilood ah. shaqada waxaa laba wadaa jiraayo wadadu maadaama ay tahay wada irmaan, waxaa khasaba in wadadii la mari lahaa ee diversion roadka amba dhiturka in la dhiso. marka muddadii imika 4 bilood ee ugu dambeeyey waxaa la dhisay dhiturka imika ilaa iyo Berbera waa la dhammaystiray. imika sidaa injineer Taysir noo sheegay, waxaan rajaynaynaa January 10 kilomitir ugu horeeya u dhammaystirmo. waxaana standardka caalamiga la raacinayo waa roadkii iyo calaamadihii iyo road safety-gii, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxay qaadatay waddan kasta la dhisaayo in xaggii badqabkana la raaciyo si ay noogu yaraadaan shilalka gaadiidku. birishkii kalena insha allah inoo socdaa. annaga halkan waxaa ka jooga 6 injineer oo wasaaradda ka tirsan oo hablahani ka mid yihiin, iyo markaa kuwaasina inta badan waxay qabtaan shaqo routine oo ay kolba hubinayaan in quality-ga la dhisaayo. runtiina Soomaaliland xagga quality-ga wax compromise ka samayn mayso. waxaan jeclahay insha allah kullo shaqadu waa bilow. ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu arki doono dhowaan wadadaasoo dhisanta xilli inaga wax inaga saaray inaan dayactirno. Somaali Cabdi Axmed Karille, Kalsan TV, Hargeysa.